xaalad adag ayuu isboortiska dalku soo maray. Bacaadkan ayaa xilli marti gelinayay kulamada horyaalka dalka heerarkiisa kala duwan. Halkanna waxay ahayd xero ciidan oo shacabku ka caagan yahay iska badaa in kubad lagu laado. Dhallinyaradii iyo kooxihiiba waxay galeen ciriiri, iyaga oo dambiday garoomo yaryar oo si gaar ah loo leeyahay. Sidaas darteed, la yaab ma ahayn in dal ahaan aan meel hoose kaga jirno qiimeynta dowladaha ee dhammaan ciyaaraha oo idil. Dib u soo celinta istaadiyo Muqdisho. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa markii ugu horreysay uu xilka qabtay dhageystay talada bahda ciyaaraha, isla markaana qaaday ballan markaas dad badan u arkayeen wax aan suurtagal ahayn. Haddii aan rabnay inaan u hiilino dhallinyaradan, soo idinlama aha in 2018-ka aan xoogga saarno kulligeen inaan isu tagno, inaan u dhisno, u furno garoonka istaadiyo Muqdisho dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha ayaa bilaabay kulamo degdeg ah oo looga hadlayo sidii ciidamada AMISOM looga saari lahaa garoonka. Marka la eego dhulka baaxadda leh ee uu ku fadhiyo garoonka iyo halka uu ku yaallo oo istaraatiiji ah, waxay horay u soo jiidatay indhaha maleeshiyaadka argagixisada ah. Sidaasi darteed, waxa uu ahaa xarun tababar, xabsi iyo meelo ay ku toogtaan dadka aan waxba galabsan ee fikirkooda ka soo horjeeda. AMISOM ayaa la wareegtay 2011 markii Al-Shabaab Muqdisho laga saaray. Waxa uu ahaa xarun ciidan oo istaraatiiji ah, taas oo adkayd in laga raro. Dadaal dheer oo uu ra'iisul wasaaruhu ku bixiyey kadib, waxaa suurta gashay in garoonka lagu soo celiyo gacanta bahda ciyaaraha oo ay wasaaraddu hoggaaminayso. Markii ugu horreysay muddo ka badan 10 sano ayaa albaabada loo furay garoonka oo dadweynaha Muqdisho ay isugu soo xoomeen. Ra'iisul wasaare Qeyre oo dhallinyaradii isu soo baxday la hadlay ayaa mar kale dusha u ritay mas-uuliyadda dib u dhiska garoonka. Dib u dhiska garoonka maanta waxaa muuqata astaan dowladnimo. Waxaan rabaa haddii aad sugayseen inay idiin timaado ajnabi idiin dhisa garoonkan inaad iska iloodaan. Qof idiin dhisaysa male idinku diyaar muutiin inaad dhisataan. Halkan ayuu ka bilowday geediga dib u soo celinta bilicda istaadiyum Muqdisho. Kasakow, hal adeega aaminsanaanta xooggan ee ra'iisul wasaaraha ma jirin wax ku dhiirigelinaya. Ma muuqan rajo in dib loogu ciyaari doono ah. Safarka 1,000 mayl waxa uu ka bilowdaa tallaab. Xukuumaddu waxa ay geed dheer iyo mid gaaban u fuushay sidii loogu heli lahaa dhaqaale garoonka dib loogu dhiso. Waxay dowladda Soomaaliya caawin ka heshay Midowga Yurub iyo dowladda Norway si hawshan loo fuliyo. Waxaa laga bilaabay qaybta kubadda cagta, ciyaarta ugu taageerada badan dunida. Inta ay hawshan socotay, caqabad kasta oo soo wajahda ra'iisul wasaaruhu waxa uu si toosa ugala shaqaynayay wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada. Waxaa la diyaariyey fadhiyada kala duwan ee taageerayaasha. Waxaa la ballaariyey oo cabirka caalamiga ah la gaarsiiyey garoonka 105 mitir. Waxaa la diyaariyey qaybta orodada. Waxaa la diyaariyey qaybta iftiinka si habeenkii loogu ciyaari karo. Qolalka nasashada ciyaartoyda ayaa hab heer caalami ah loo diyaariyey. Iminka, istaadiyum Muqdisho waxa uu u diyaarsan yahay in lagu ciyaaro habeen iyo maalin. Wejiga labaad ee dhismaha tuulada isboortiska waxaa ka mid ah oo durba bilaabanaya dhismaha hoteelka martida ee garoonka, 2 garoon oo kuwa kubadda cagta ciyaartoydu ku tababarato, iyo xarunta xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo dhismo weyn ku dhex yeelan doonta garoonka dhexdiisa. Markii ugu horreysay taariikhda dalka, waxaa dib loo dhisay wadooyinka soo gala garoonka si loo fududeeyo isu socodka. Kasakow, in garoonka marti gelin doona ciyaaraha kala duwan ee horyaalka, koobka Jeneraal Daa'uud iyo wixii la mid ah, waxa uu noqonayaa
garoonka qaranka. Waxaa halkaas ku soo afjarmaya 30 sanadood oo xulka qarankeenu ciyaarayay hoyla'aan oo labada lug ee ciyaaraha isreebreebka uu ku ciyaarayay dalka dibaddiisa, taageerana aysan ka helayn muwaadiniintooda. Ka goonaanta dadaalka, aqoonta iyo joogtaynta howl walba oo uu bilaabo ra'iisul wasaare Qeyre ilaa laga miro dhaliyo ayaa asal u ah xaqiijinta natiijooyin wanaagsan oo aan laga filayn muddo aad u kooban gudahood, iyada oo dhinac la iska dhigayo caqabadaha dhan walba uga xeeran horumarka dalkeena.